سدح بقول قويس وحي اللي سفته هذه دوان كله فتي بلدوينه دكان كجري عدو دين عو قوي قياس تكاد جرا مقالة بلدوينه صدن كيلومتر أيام ما تلا جارسية داخل شينا تقدان أيها هاد وجهي دي سدحات جالي دا مقالة أوتو ودلك كندا دكان كوسو بركة عيد دكان كجري عدا أيها كتت سنا تعب شدة بيرها كواسو دلك جدي كل دوينا يكون بيرجرين وكقادي فتي هذه كله فتي بلدوينه dadka deegaanka ayaa mar aan si gaar ah ula sheekaystay ee sheegay in deeqihii kala duwanaa ay soo gaaray magaalada Beledweyne ay waxba ka helin dadka deeqdan raashinka ay ka faa'iideystay ayaa ugu mahad celiye jaalidii Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Ottawa ee dalka Kanada دابا اون هي ديغانكا غورا حدس اني وحاليا مكاغا علم النص قضياش ديغانكا غورا حدانا كميدا وحان او سو بركا اي شن تور لوق ديره جيتين للي بلد وينه هي بعاد دات كاسو هويك اي وهي هايتين بي كارقيان نولش سو اي كوتير سنيد وبيغا وبيغينا بيي كتم بدن او فتاد او كيناي دات كاسو بركا اي ومده لبا بلود كو غورا حد دغناي qodiyash deegaan ku soo deegaan kamid ahay si wanaagsan u soo dhaweeyay waxe iyo iyo aan ma la waan la qaybsadeen si nabad galiya oo xaq shacab oo isku ga deeqo waa isku soo deeqnay waa isku ama wax jaariyad oo maanta kor soo gaaray meel jiraa walaal maanta noo yimid iyo cid ay deeqda ka keeneen ma hadan u xirineyna waxay la yimid ajir xadaan la kasay adeegan waa nin wax baxshay nin adeeg waxaan qiyaaseynaa in nimana baxshay nimana kusoo adeegan walaalihii baxshay iyo kuwa kusoo adeegay ajir xadaan waxayna baxeen qiyaamada wadaadda oo ka baahiya lahab wadaadda kuwa ku isticmaalaan allah wada dadka ay keeneen sida uu qaato oo caafimaad ku cunaa allah wada iyaga sidaas iyo si la mid ah سعيد فرح الدعالة وكميدة الجالية دلك كندا لونس وكيشة ديغدا العقتة أيها وحو قرب كالي قدقة قرمت كدل يرد قبل كهيران وهو كعي قدوميها دل يرد قبل كيران فرح عبد علي فرح دير الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما أنت وحان جوغنا قرعدة وما أنت صدحات عن جاليدة قطوة حولي كيمد أما صدقاتي كتمد عن بحنينو دراد تيكور ريسبو حان كبحنيني قرع رامولة يبلد ويني ما أنت قرعدة جوغنا قرعدة وحا كسو قحي أما كسو بركعي تولوين كودة دو إكمدهين burjo kulanle jiitin bacaad luuq dheere baladweyne iyo gurcado saldhig ahaay oo dadka hadda jooga ah ee hadii la ku rooyaa waxaan aan bixinay maanta ilaa 300 oo qoys ayaa raashin u keenay raashinkaas oo ah 12 kilo qura 12 kilo bar oo sokora 12 kilo bar oo maaragtay bariisa iyo 3 kilo 3 liter oo maaragtay saliid ah intaas ilaahay ma idii ku soo gaartay marka waxaan rabaa in aan umahad celiyo jaaliyada Soomaaliyeed Ottawa oo isku soo xilqaantay barakacan ama biyihi aafeyay baladweyne iyo agaarkiisa tuulooyinka waxay ka mid tahay tuulooyinkii aan wili la gaarino ilaa bishii hadda barakacan oo jooga ee meel iska deganaayeen oo wili wax soo gaara aan la arkin markaan helnay xogag badan ayaan waxaan naloo sheegay in gurcad dad badan joogaan dadkaas maanta u nimid akhir allah ka gaarsiiyo jasaakallah khair dadkii soo sadaqaystay sadaqadan oo u soo maaragtay u soo u naxay dadkii soo barakacay oo meesha isugu yimid jaaliyadoodana ah waxaan rabaa marka umadaan hadda raashinka qaadato sadaqada soo gaartay inay u duceeyaan dadkaas inay u duceeyaan ilaahay inuu maartay dul gaalay joogaan maartay ilaahay inuu ku nabad yeelo inay u duceysiin annakana waa idii duceyneyna marka hadda wixii ka dambeeyayna waxaan filaa dadka wax qaybiya oo baradweyne iyo meelahaas ku wareegsana inay soo arkaan magaalada inta ka baxsan iyo dadka meelaha kale jooga oo ku barakacay waxaan mahad kale mar labaad mar saddexaad u celinaa
walaalkay faarax iyo gudiga dhalinyarada ee gudoomiyaha dhalinyarada ama gudiga dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir ayaa xusay dad ka mid ah dadkii deeqdan soo ururshay dhanka qoyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo ay ku soo barakaceen qoysas gaaraya ilaa 900 qoys. Dadkaas oo ah dadkii noloshooda ay ku tiirsaneen tacbashada beeraha, beerahoodii ay waxyeeleeyeen fatahadii guriga Shabeelle ama deegaanadoodii ay ku noolaayeen, dadkaas oo ah dad danyar ah oo u badan, waxaan gaarsiinay 300 qoys oo raashin ah oo isugu jiro raashinka sida daruuriga ah ama joogtada loo isticmaalo sidii burka, bariiska, sonkorta iyo saliidda. Runtii kuma filna dadka oo dhan, laakiin waxaan leenahay dhowr habeen way ku moodayaan haddii Ilaahay yiraahdo. Dadkii soo sadaqaystay oo walaalaheen ah ee ku nool magaalada Ottawa ee dalka Canada waxay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cirro, Axmed Faarax Ducaale, Ilka Case, Dhicisow Tahliil iyo culummada kale iyo culummada reer Ottawa oo ay ka mid yihiin Sheekh Saciid Cali iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo culummada kale. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah siiyo dadkan iyo dadkii hore oo ama magaalada Beledweyne ama deegaano kale oo sidaan oo kale lagu barakacay raashin aan u geynay oo aad u duceeyay ducadii Allah u aqbalo. Shariif Cabdi Maxamed Wadani, Star TV, Beledweyne.